si wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeenni caawi ciyaara maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan janaalkayga subscribe saar, laagi, sheeri, commenti ka umarno. Marka koowaad, waxaan ku bilaabaynaa ciyaaryahan Alexis Sanchez ayaa si rasmi u gaaray magaalada Milan asigoo dabcan ku sugan kooxda Inter Milan xarunteeda. Waxaa la rajeynayaa dabcan Khamiista galinka dambe si rasmi Inter ay u soo bandhigi doonto ciyaaryahankan. Jiligan wuxuu ku laabsay Real Italiano, ayuu ku laabtay in muddo kadib asigoo hore u danaas ugu ciyaari jiray kooxda Manchester United. Waxay ogolaadeen Sanchez inuu naadiga isaga tago. Inter Milan waxay hadda kadib siin doonaan todobaad kasta 200,000 oo bond, halka 300,000 oo bond soo hartana kooxda Manchester United account-keeda ka bixin doonto 12 bilood kadib. Haddii Inter Milan ciyaaryahanka uu anfacana, toos ayuu iibsan doonaa, waxayna ku qaadan doonaan qiimo u dhexeeya 15 milyan ilaa 20 milyan oo euro. Haddaba majalada Sun waxay soo qortay 7 arrimood oo Manchester United dan ugu jirta bixitaanka Alexis Sanchez. Qodobadaas ayaan si kooban u eegi doonaa. Waxay leeyihiin bixitaanka Sanchez markay dhinacyo badan laga fiiriyo, United faa'iido ay ugu jirto. Marka koowaad, waxay leeyihiin faa'iidada ugu weyn waxaa helaya wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Mason Greenwood oo heli doona Janes oo kooxda Manchester United kaga dhex muuqda maadaama Sanchez kooxda laga diray. Ciyaarihii preseasonkana uu bandhig fiican sameeyey, waxay leeyihiin Mason Greenwood faa'iido weyn ay ugu jirto bixitaanka Sanchez waa qodob. Sidoo kale waxay soo qaatay Manchester United lacag ayaa ugu laaban doonta bangigooda oo qarash xoogan oo Sanchez ay siinayaan ayaa ka yaraan doona. Tan waxay ka dhigan tahay Inter Milan inay bixin doonto 200,000 pound, Manchester United 300,000 pound ayaa ka baxeysa. Laakiin at least waxaa la leeyahay waxaa qasnada United ugu hari doonto 200,000 pound ay wax ku maareysan karaan. Dhinaca kale waxaa la leeyahay bixitaanka Sanchez waxay ka dhigan tahay David De Gea contract inuu saxiixi doono. De Gea waa diidanaa in dhawaalaha qandaraas inuu saxiixo, sababta uu diidanaa waxay tahay wuxuu dhibsanayaa inuu kooxda ku sii arka Sanchez oo asiga ka mushaar badan. Haatan waxaa la leeyahay bixitaanka Sanchez waxay ka dhigan tahay De Gea sidoo u dhaqsaha badan contract inuu saxiixi doono, sidoo kalena uu noqon doono ciyaaryahanka United ugu mushaarka badan. Sidoo kale waxaa la leeyahay weerarka Manchester United way saxiil qaami doonaan, gaar ahaan bixitaanka Sanchez waxay faa'iido weyn ugu jirtaa Daniel James oo dhawaanahan ku soo baxay xiddig United ka dhex muuqdo, waxayna ka dhigan tahay fursad dheeraad inuu Daniel James heli doono. Waxaa kaloo jirto bixitaanka Sanchez Manchester United danta weyn ugu jirtaa waxay tahay qolka labiska Old Trafford wuxuu noqon doonaa mid degan oo xasilooni ka jirta. Awal layskuma qanacsaneen sababta sidaas loo leeyahay, waxay tahay ciyaaryahan United 6 kulan u ciyaaray 3 gool kaliya dhaliyay inuu todobaad kasta 500,000 oo bond qaato, halka kuwa kale kooxda u dagaalamayeen lacag aysan qaadan waxay ahayd wax aan dabcan la qaadan karin. Ciyaartoydana iskuma qalbi wanaagsana, laakiin haatan waxaa la qolka labiska waxay noqon doonaa qol aad iyo aad u xasiloon. Dhinaca kale tan waxay noqon doontaa le fariin cad ama digniin cad ay Manchester United u dirayaan ciyaartoyda kooxda aanan ku qanacsaneen. Haddii Sanchez laga taqalusay, waa in ciyaaryahan kasta kooxda uu bandhig sameeyaa ama albaabka ayaa laga diri doonaa oo qof mushaar beeban isaga qaadan doona ma jirto. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay Paul Pogba asagana faa'iido ayay u tahay, waxay dacan kaga dhigantay ciyaaryahanka mushaar xoogan inuu qaadan karo, mas-uuliyadda kooxdan uu toos ula wareegi karo. Sidoo kale macalin Ole Gunnar Solskjaer watan waxay u tahay leeyahay inuu ku muujinayo arrin ku aadan statuskiisa ama maqaamkiisa inaan lagu soo degdegi karin, oo uu Pogba iyo Tigaya ciyaartoy badan isaga waabinaya. Haddiiba Sanchez uu ka taqalusay in ciyaaryahan kasta weyn oo kooxda lama taabtaana sidoo kalena uu ka taqalusi karo. Kooxda Manchester United haddii aan kasii qabana, tababaraha kooxda Real Madrid Zinedine Zidane ayaa ku booriyay mas-uulka ugu sarreeya kooxda Real Madrid Florentino Perez lacagta cashka inuu bixiyo. Paul Pogbana gacanta u soo geliyay kahor intuusan suuqa yar bixin 2 September. Zidane wuxuu ku andacoonayaa in maamulka Madrid lacag ay hayaan haddiiba Neymar ay isku dayeen inay soo qaataan. Inkastoo Neymar ay ku fashilmeen oo Barcelona ku biiray, Zidane wuxuu leeyahay lacagtan waxba qasnada lagu celin, lacag waa la hayaa, Pogbana u baahanahay liiso gacan geliyo, markaas haddii aan aniga wax qaban waa mas-uuliyadda aan qaato. Majalada Marka waxay leeyihiin Zidane codsiga ugu dambeeya uu diray wuxuu rajeynayaa maamulka Madrid inay ka aqbali doonaan. Sidoo kale tan 180 milyan oo Manchester United loo geyn doono si Faransiiska 26 jirka looga soo qaato. Unitedna qiima ay ku fasaxi karto markan waa inay Real Madrid bixiyaan haddii ay doonayaan macalin Zidane niyad wanaag inuu kooxdan ugu sii shaqeeyo. Jarada Isbaanishka ugu caansan sida Mundo Deportivo AS iyo sidoo kale Sport waxay qorayaan Neymar sheekadiisa gabagabay inay ku dhowdahay Paris Saint Germain. Waxaa la siinayaa 180 milyan oo bond iyo Ivan Rakitic ayaa lagu wareejinayaa. Sidoo kale tan Ousmane Dembele amaah ayay ku qaadan doonaan haddii Dembele uu anfacana, toos ayay u gadan doonaan. Brazilianka Neymar wuxuu isku diyaarinayaa dabcan Khamiista inuu usoo duulo dhinacaasi Catalan si uu dabcan kooxda Barcelona si rasmi ugu biiro. Ciyaaryahankan 2017 ayuu Barcelona ka tagay markaas oo 198 milyan bond Paris Saint Germain ku iibsadeen, markaana Paris ciyaaryahankan way soo fasaxayaan. Sheekadan gabagaba ayay ku dhowdahay. Ugu dambeyntiina Paris xal ayay u helay arrinka Neymar, haddiiba Rakitic ay helayaan, Dembelena amaah ay ku qaadanayaan, ayagana dabcan waxay toos u dhiibayaan Neymar Junior ayay ka samrayaan. Adiga Bolton ayaa la badbaadiyay. Bolton Wanderers waxay ka mid tahay kooxaha Ingiriiska ugu caansan in dhawaalana ciyaari jiran horyaalka heerka koowaad Ingiriiska ama EPL ka aan ku celisho, in dhawaalana ciyaari jiran EPL ka ama Premier League, laakiin dhawaanaan waxay u dhaceen sagxad
kooxda hoose waxayna ku sagteen kooxdan in la kala diro, iyadoo dabcan haatan la helay qof badbaadiyo. Company Group xil qaamin ayaa la sheegay inay kooxda Bolton ku iibsadeen 10 milyan oo bond, waxayna ka badbaadiyeen kooxda in la tirtiro oo magaceeda meesha laga saaro oo dib dambena aan loo maqlin naadiga Bolton Wanderers. Sidoo kale dhowaan Ingiriiska waxaa ka dhacday in kooxda Bari lagu magacaabo oo 124 sano ka badan dhisneed in magaceeda la tirtiray kadib markii la waayay qolo maalgeliso. Kooxdan iswadi waasay marxaladaasi ay ku dhawaadeen, laakiin haatan waxay heleen qolo badbaadiyaan. Naadiga Bolton way sii jiri doonaan inkastoo, laakiin heerarka ugu hooseeya ay kasoo bilaabi doonaan. Taageerayaal badan oo aad iyo aad u qiraysan ayaa ku farxeen in kooxda Bolton ugu dambeyntii la badbaadiyay. Bolton Wanderers hadda waxay noqon doontaa koox magaceeda sii jiri doono meesha rabta kasoo bilaawda ciyaarista heerarka hoose, laakiin awal waxaa la isku haystaba magaca Bolton dib looma sii maqli doono. Haatan waa la badbaadiyay. Weeraryahanka Croatianka Mario Mandzukic oo kooxda Juventus suuqa ka yaala waxaa la sheegay inuu iska diiday dalab rasmi u ka helay naadiga Paris Saint Germain. Ciyaaryahankan ayaa wuxuu doonayaa Juventus inuu la sii joogo ilaa ee bisha Janaayo, wixii markaas ka dambeeya kadib uu isaga tago. Shabakada Sky Sport Italia Goal.com iyo majalada kale waxay qoreen Croatianka dabcan inuu iska diiday fikradda ee Parc des Princes inuu aado. Kaliya wuxuu doonayaa dabcan inuu Juventus sii joogo ama kooxda Bayern Munich inuu ku biiro. Bayern Munich uma eka naadi haatan dalab u diraya Mario Mandzukic, sidaa darteed wuxuu la sii joogi doonaa Juventus. Paris Saint Germain Super Mario inaad dalbadan waxaa ugu wacan Edinson Cavani inuu muddo ka maqnaan doono garoomada, iyo Kylian Mbappe ka dhaawacmeen. Waxaynu u baahan yihiin weeraryahan si degdeg inay ku helaan. Paris Saint Germain suuqa kama bixi doono ilaa ay weeraryahan tayo wanaagsan ay ka heli karaan. Mario Mandzukic dhowaan wuxuu iska diiday dalab dhinacaasi bariga fogjeyna uu ka helay oo lacag xoogan dabcan ku heli lahay. Ciyaaryahankan contract uu Juventus kula jiray wuxuu ku egyahay June 2021, sidaa darteed doona saddex jirkan wuxuu sii joogi doonaa magaalada Torino, wuuna iska diiday Paris Saint Germain inuu ku biiro. Golaha kooxda Real Madrid Keylor Navas ayaa isagana kusii dhawaanaya ku biiritaanka Paris Saint Germain. Waxaa la sheegay wakiilka Navas iyo Paris Saint Germain inay isfahmeen. 32 jirkan wuxuu ogolaansho kaliya ka sugayaa kooxda Real Madrid si uu u dhaqaaqo dhinacaasi Faransiiska. Navasna ma doonaa waqtiga inuu kasii lumo, sababto ee 2 Sebtembar suuqa Yurub uu xirmi doonaa. Si lamid waxaa la sheegay macallin Thomas Tuchel inuu ballanqaado golaha Keylor Navas boos joogta waxay ka dhigantahay marka golahayahan si degdeg inuu Real Madrid kaga tegi doono. Warar dheeraad waxay sheegeen kooxda Real Madrid inay dalbanayso 10 milyan ilaa 15 milyan oo euro, balse Paris waxay u kalsoon yihiin qiimo 10 milyan oo euro ay ku qaadan karaan Navas. Real Madridna haatan way ka tashtay markii loo fiiriyay inay top scorer tuwana goolhay koowaad ka dhigan. Sidoo kale macallin Zinedine Zidane dhawaan wuxuu ka dhawaajiyay Navas inuu bixi karo, sidaa darteedna ciyaaryahankan fadhi uma yaalo maadaama uu ogyahay hadduu suuqa ku xirmo inuusan boos joogta Madrid ka heli doono. Dowladda Maraykanka waxay leedahay inkastoo Real Madrid xagaagan 305 milyan oo euro ay suuqa Yurub geliyeen, haddana kooxdan weli waxaa jirta calaamad su'aal badan ama su'aalo badan oo laga keenay saxiixyada ay sameeyeen iyo qaabka ay isku maareyn karaan. Waxay leeyihiin marka haddii Real Madrid sidan suuqa ugu xirmo waxay ka dhigantay 305 milyan oo euro oo meel cidla ku baxday, sababta waxay leeyihiin kan ugu qaalisan Hazard oo 100 milyan oo euro ku fadhiyo iyo midka ugu raqiisan oo ay soo qaateen kooxdan. Dhammaantood ma jirta ciyaaryahan naadiga shaxda kuwaad ka muuqdo. Hazard dhaawac ayuu ku maqnaay, Ferland Mendes lamaduba wuu dhaawacan yahay, Luka Jovic ma noqon ciyaaryahan si joogta Madrid u caawiyo, sidoo kale Eder Militao ma ahan xidig saameyntiisa wato. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo asigana waa lamid wiil dhalinyara, waxay kaga dhigantay Real Madrid 305 milyan oo euro inay bixiyaan, dana saameyn aysan lahayn ciyaartoyda ay soo qaateen. Waxay la barbardhigayaan kooxda Barcelona ilaa iminka 215 milyan oo euro ku dhawaad bixisay, haddana ciyaartoyda ay soo qaateen kooxda caawinayaan sida Antoine Griezmann iyo sidoo kale Frank de Jong shaxda kuwa sida ay kaga muuqdaan. Haatana Neymar Jr soo wataa kooxda Barcelona iyo saxiixyo kale oo dheeraad ay sameeyeen. Si lamida Atletico Madrid 243 milyan oo euro ay bixiyeen way ka muuqataa ayay leeyihin markii loo eego Felix iyo saxiixyada kale sameeyeen muhiimka sida kooxdan ay u caawinayaan. Juventus ayaa la soo qaatay iyagana 188 milyan oo euro ay xagaan qarash gareen, marwada duqdan ay ka muuqataa qarashaadka ay bixiyeen. Marka waxay leeyihin majalada Marca isku soo wada duub, Real Madrid ayagoo lacagta ugu badan suuqa bixiyeen, haddana weli waxaa muuqatay leeyihin kooxdan inay u baahan tahay saxiixyo dheeraada, waqtigana waa ku yar yahay. Zidane waxa ku fashil meel leeyihin Bale iyo James inuu fasaxo, sidoo kalena ciyaartoy uu rabin kooxda way joogaan. Waxaa intaas u dheer 27 ciyaaryahan ayaa kooxda ku sugan, iyadoo dabcan weli xal laga rabo Zidane inuu kooxda la imaado. Majalada Transfer Market waxay soo daabaceen warbixin kooban oo muuqaalkeeda wadato ay leeyihiin Neymar iyo imaatankiisa Barcelona uu dib ugu soo laabanayo walaacna kama marno. Sidaas waxay u leeyihin tan iyo xagaagii 2017 Neymar markii uu kooxdan isaga tago Paris Saint Germain ku biiray 51 kulan oo kala duwan ayuu dhaawac ku seegay. Wadar ahaan qaar ka mid ciyaartoyda Barcelona haatan ku sugan dhaawacyada kala duwan ay ku maqnaadeen markii la isku dardaro. Tan Neymar uu maqnaa ayaa isla ekaatay markuu xilin waa walaac intiisa la eg Neymar oo saaxiib dhaawac Barcelona ay soo qaataan. Majalada Transfer Market waxay soo qaateen ciyaartoyda Barcelona oo isku dardaran muddada ay dhaawac ku maqnaadeen inta haatan kooxda joogto. Mantelan jira 2017 ilaa iminka wax dhaawac muusan ku maqnaanin. Griezmann hal kulan dhaawac ku maqnaaday muddada 2017 uu Neymar Barcelona ka tagay. Todibo hal kulan dhaawac ku maqnaaday. Ter Stegen wuxuu ku maqnaaday 2 kulan dhaawac. Elena wuxuu ku maqnaaday 3 kulan dhaawac. Alba wuxuu ku maqnaaday 3 kulan dhaawac. Gerard Pique 4 kulan dhaawac. Busquets 5 kulan dhaawac. Waa muddada Neymar uu Barcelona ka maqan yahay. Rakitic 6 kulan uu dhaawac ku maqnaaday muddada uu Neymar Barcelona ka maqan yahay. Messi 7 kulan ayuu dhaawac ku seegay. Nelson Semedo 7 kulan dhaawac ku seegay. Halka Suarez
سنة ولا بيت تبوكون دعوة كوسيجي ودر أهان عيارتوداس برشلونة كوسيجي مدده والنهمر كوحدة كم قيني كونتن يكو كورن يا دعوة كوسيجي سلم هذا النهمر مدده وبرشلونة كل جيس كم قيني هني كونتن يكو كورن يا دعوة كوسيجي مركو حيلين عياري هن ساهي دعوة يسوق هذا نيان يعني إن كستو إليه هل عياري هن النهمر كدر نان كروا أسمان دمبلة لكن هديد دمبلة في ساهي حيلين ومعقول النهمر ولا عشان كرا لكن لو ساهي ودعوة كوحدة لما وده هي سنكرو جود هان برنامج كأني عاو عيار معك عصب أنت هسين كوسو إلا إننا هدي أتي ساحب نقع عصب فدنا جنال كي سبسكرايب صار لايك شير كومنت كومرنا. السلام عليكم ورحمة الله.